Ujeedada seminaarkan ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirka taliska guud iyo qaybaha ciidanka xoogga dalka, waxaana furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha ciidanka. U diyaargarow qaabka ciidanka xoogga dalka ay kala wareegayaan amniga ciidamada AMISOM oo muddo ka badan 10 sano ka howlgalaya dalka ayaa la isku dhaafsaday fikrado ku aadan arrintaasi iyo qodobo kale. Taliyaasha qaybaha ciidanka xoogga dalka ayaa wasiirka gaashaadhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka siiyay warbixino ku aadan xaaladda guud ee ciidamada iyo sida u socdo howlgalka ka dhanka nabadiidka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daher Aadan Cilmi Naqarshe ayaa sheegay in sanadkan bilowga ah uu yahay sanadkii dalka oo dhan laga xoreen lahaa nabadiidka Al-Shabaab. Ujeeddada aan ka leenahay shirkani muxuu yahay? Ujeeddada aan ka leenahay shirkan waxa weeye in jiro communication, qaab wada shaqeyn oo aan annaga idinka heshiis ku nahay oo ku wada shaqeynahada wadada bacdi ku xisaabtano lagula xisaabtamo taliyaha qaybtuna ku xisaabtami karo, taliyaasha taliskuna ku xisaabtami karo, oo la og yahay inaan wada shaqeyno dhabe loo maro oo cad. Maalinta halkan ka baxno ee bisha 3-deeda shirkan uu noo dhammaado, waxaan ka qayb gelaynaa dhammaantan shir kale oo annagii AMISOM u bilaabanay bisha 4-deeda. Kaas oo aan ka soo jeedin doono qaabka aan rabno inaan ula dagaalanno Al-Shabaab sanadkan 2019 qaabka aan rabno inaan ula dagaalanno waan soo jeedin doonaa annagii maxaan ku dhahay AMISOM, waana ku heshiin doonaa haddii Alla idmo qaabkaasaan wuxuu noqon doonaa qaabka wada fulinta howlaha mataqaanaa soo socda ee 2019. Wasiirka gaashaadhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa kula dadaarmay saraakiisha qaybaha ciidanka xoogga dalka inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigaasi. Taliskii wasaaradda gaashaadhigga waa hal, waxaan diyaar u nahay inaan policy level haddii la yiraahdo inaan si wanaagsan aan idinku metelno, baayidina aan ii sheegay insha allahu meel kastoo aan ka raadin karna aan ka raadinno. Rajadeennana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan idin sheegayaa annaga keli ayay howsha nagu maqan tahay. Haddaan annaga u diyaar garowno inaan iishee qarankaan iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan badbaadino, runtii adduunyada kale wayna u heelan tahay. Insha allah waxaan rajaynayaa baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan meel kastoo laga raadiyaba inaan noqono hadafkayd oo fiican oo idinku metela oo baahidiidina raadiya. Insha allahu tacaala idinku garab istaagno, idinkana noqda dad dhiiggooda dhacaankooda runtii dhiiggiina dhacaadkiina waa u hurteen, waxaad ugu hurteen maalintii libiskaas aa qaadatay oo garaadaha idin saaran yahay aad u diyaar garoowdeen maalintaasaad diyaar u noqotay inaad naftiina u bixisaan dalka. Aqoonsi wadaarsigan ayaa soconaya muddo 3 maalmood ah. Ciidamada xoogga dalka ayaana wajahaya 2 marxaladood oo kala ah dib u dhiska la dagaalanka Al-Shabaab iyo waqtiga kalguurka amniga dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.